قليل وضنها وكجرا ويل كان يدعينا دمانتين قفل بو عافماد قبا هاو سو دعيو مغال كان هاسيفا فيو اوال الالك لو ادعيه هاو قاسيو والريح عجي سليمان والعاك تصودرا الهي كعب صدر ريح عجي سليمان والعاك تصودرا اهو حلبانا دي اهو قنعستا دي اهو علوما دي اهو دلينرا دي اهو دقاتيرتي اهو هوينكي ريح عجي سليمان والعاك تصودرا ويل كا والله وبالله وطلعينا انو حوق ابوي ee wasku halaynaysa isku halayna halka ku soo gaartay war lacagta soo diray qaraaboy wiilka hada qaliin uu ku jiraa qaliin aan gelin buqaalkiisa ma loo taan la wadaaga ma dhihin Soomaaliyan wax uga raba hadaan dhihi lahaa Soomaaliyan wax uga raba wax waa imaalahayeen aan isleeyahayba laakiin samaba dhihin ba idinkoo la qaraabaan wax idin weydiiyey idinkina wax uma hadna soo diray qof walba Soomaaliya oo naf inuu badbaadiyo ay ka go'anto Ilaahay dadkiisina wax loo baxay ka go'anta waa u furanta dhamaantii qorta lambarka diyaar waatiina u maleeyna hadda akoon nambarka idii yeerinaya markii hore 37 14 eber 3 61 37 14 eber 3 61 Cabdalla Cabdi Umar ah soo baxay magaca Cabdalla Cabdi Umar Cabdalla Cabdi Umar ah ku qoran ku fasax lacagta sida Ilaahay ka cabso hadaa lambar ka direyso lacagta ama somnet ama hormud aad ka direysan qaabkan u diri karta xidig 799 xidig 374 eber 361 xidig lacagta galinay 4 gees leedahay waa ku fasaxaysa somnet hadaa haysto ka direysan sidaan u diray xidig 89 xidig 374 eber 361 lacagta galinay waa ku fasaxaysa walaalayaal lacagta soo dira oo Soomaaliya idinkuna lacag noo soo dira noo soo dira Soomaaliya idinkuna lacag waxa way wiilka maanta qaliin ku jira waxaan idin soo dhigaa commentiga qofkii raba inuu si fiican u fahmo oo lambar raba inuu lacag ka diro commentiga warqada idin soo dhigaa qaabka hadda somnet wadato iyo hadda hormud wadato aa lacag ugu diri karto walaalkaaga xanuunsan commentiga fiiri commentiga soo dhigaa hoos warnaf waa waxaan badbaadinayna Soomaaliya dhiiga fiiri jiray dad aan walaalaha joogo dhig isu jiray laakiin meesha baa loo geystay waadib waadib hadda maalmo iga jartaan waxay raadaan qosimo lacag laan oo la maalmo walba u baahna maalmo walba u baahanta maalmo walba u baahna dhiiggii marka masaanku ka imaana sinkaas wax ma xasus insha Allah wa afnaadisa insha Allah oo madaxweynihii mustaqbalka waxaan doonaynaa inaan badbaadino reex Haaji Saleeman in Ilaahay lacagta ka soo qaadaan Ilaahay ka baryeen waxa weeye qaraabadu waa la yaabay san san gacan adeeg war reex Haaji Saleeman idin kala soo cimaaya lacagta soo dira wilka wiil reex Haaji Saleeman waa nin farxa waa nin hayso waa nin warfaay ah lacagta soo dira qaraabadu Ilaahay ka cabsada dhamaantii waxa weeye wiilka lacagta loo soo diro yaana ku wada hadal wiilka caafimaadkiis lacagtan mar walba waa la iska raba qaliin uu ku jiraa asagana u soo duceyna dhamaanteena aan u soo duceyno walaalkay qaliin uu ku jiraa qaliin wadnaha wariyaha axmed iyo warnaabe sidee tahay fiican aabe adigu sidee tahay shaqan ku jiraa war aabe aabalayna waa fiicanahay lacagta cidda ma soo dirtay geeli xataa waa bilaan raashine aabe sidee kuu soo diraa lacagta wadan saaranahay wariyaha magaalada joogtahay miyaadan maqal adeegan baysi oo aad toos igu soo diri kartid lacagta haye aabe bal sugaan tijaabiye aabe masaas ayay u fududa in lacag lagu soo diro baysi haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal, iyo M-Pesa ballanteenu waa PC